gudiga doorashooyinka heer federaal ayaa xalay soo dhigay jadwalka ugu dambeeyay ah ee xilbanaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Gudiga doorashooyinka ayaa sheegay in jadwalkan uu ka bilaabanayo 16ka Maarso oo maanta ilaa 15ka Abriil bisha 4aad ee 2022ka. Sidoo kale gudiga doorashooyinka ayaa sheegay soo aruurinta xogaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay bilaabaneysaa maanta oo 16ka bisha ilaa 23ka bishan ayay soconaysaa. Hubinta dokumentiyada xilbanaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay bilaabaneysaa 24ka bishan ilaa 29ka bisha. Sidoo kale ku dhawaaqista natiijada rasmiga ayaa waxa ay bilaabaneysaa 31ka bishan. Gudiga doorashooyinka heer federaal ayaa sidoo kale sheegay soo xareynta xilbanaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay bilaabaneysaa 2da bisha 4aad ilaa 4ta bisha 4aad ee 2022ka. Sidoo kale shahaado bixinta ayaa waxa ay bilaabaneysaa 5ta bisha 4aad ilaa 10ka bisha 4aad ee 2022ka. Sidoo kale wareejinta galka macluumaadka xilbanaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay dhacaysaa 11ka bisha 4aad. Ugu dambeyntii munaasabadda dhaarinta xilbanaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay bilaabaneysaa ama ay dhacaysaa 14ka bisha 4aad ee 2022ka. Jadwalkan oo xalay soo saaray gudiga doorashooyinka heer federaal ayaa waxa uu imaanayaa kadib markii dib u dhac uu ku yimid jadwalkii hore ee doorashooyinka heer federaalkaasi oo lagu talagalay in la soo gabagabeeyo doorashooyinka guud ee golaha shacabka 15ka bishan oo aan ku guda jirnay oo ku ekeyd maalintii shalay ahayd. Inkastoo shalay ay soo gabagabeeyeen doorashooyinka xilbanaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, maamulada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug kuwaasi oo ku dhawaaqay in guud ahaan ay soo gabagabeeyeen doorashada xilbanaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Gudiga doorashooyinka heer federaal jadwalka ay soo dhajiyeen ayaa waxa ka dhashay buuq aad u weyn kaasi oo si toos ah ugu hor yimaadeen maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Maamulka Galmudug oo ka hadlay warqadda ay soo saareen gudiga doorashooyinka heer federaal oo ku saabsanaa xilbanaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay ku tilmaameen waxaan suurtagal ahayn isla markaana jadwalkaasi uu baal marsan yahay habraaca lagu heshiiyey doorashooyinka dalka. Gudiga doorashooyinka heer federaal waxa ay qaadeen tallaabo ka baxsan aboodooda waxayna ka soo horjeedaan heshiisyadii iyo habraacyada doorashooyinka ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay maamulka Galmudug. Haddaba dowladda Galmudug waxay cadeynaysaa inaysan aqbali doonin jadwal iyo go'aamo aan ka soo bixin madasha wadatashiga qaran. Oo dambeyntii dowladda Galmudug waxay ka digaysaa wax kasta oo caqabad ku noqon kara dhammaystirka hannaanka doorashooyinka ayaa lagu yiri qoraalka looga hor yimid gudiga doorashooyinka heer federaal isla markaana ka soo baxay maamulka Galmudug. Sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed oo isna ka hadlay jadwalka ay soo saareen gudiga doorashooyinka heer federaal ayaa waxa uu sheegay in aysan aqbali doonin waxa ka soo baxay gudiga doorashooyinka heer federaal. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay cadeynaysaa inaysan waxba kala socon jadwalka la faafiyey ee ku saabsan hannaanka loo marayo isu keenista shahaado bixinta iyo dhaarinta xilbanaanada la doortay ee labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidaasi darteedna warqadda soo baxday aysan ahayn mid dhaqangal ah ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed waxa ay kaliya aqbalaysaa jadwal iyo qorshe ay ku heshiiyeen madasha wadatashiga qaran kaasi oo ku yimid wadatashi ay ka qayb qaateen dhammaan dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa lagu yiri qoraalkooda maamulka Koonfur Galbeed uu soo saaray. Ugu dambeyntii qoraalka ayaa lagu yiri dowladda Koonfur Galbeed waxay xaqiijinaysaa in xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo gudiga doorashooyinka heer federaalba wax kaalina oo sharciga waafaqsan aysan ku lahayn u yeerista iyo qabanqaabada dhaarinta xilbanaanada la doortay, waajibaadkaasna uu sharciga siinayo baarlamaanka 10aad sidii dhacday baarlamaankii 9aad oo ah doorashadii u dambeysay ee dalka ka qabsoontay ayaa lagu soo gabagabeeyay qoraalkooda. Si kastaba ha ahaatee, jadwalka ay soo dhajiyeen gudiga doorashooyinka heer federaal oo ku saabsan doorashada xilbanaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa wuxuu imaanayaa kadib markii uu dib u dhac ku yimid jadwalkii doorashada. Weli wax waraa kama soo bixin maamulada Hirshabeelle, Puntland iyo Jubbaland oo ku aadan gudiga doorashooyinka heer federaal warqadda ay soo saareen. U doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena.